maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo corruption, musuq maasuq waa lagu dhahaa af-soomaali. Marka musuq maasuq aan rabaa inaan ka hadlo. Corruption mise musuq maasuq wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu affect gareeyaa leaderska. Muslimiin baan nahay, dadka North Eastern, Wajeer, Garis, Mandera, dad muslimiin baan nahay. Muslimiintana waxaa lagu yaqaanaa in dad aamin ay yihiin, in dad ay maaragtay runsheeg ay yihiin, in dad Ilaahay ka cabsanaya ay yihiin. Laakiin markaad fiirisid sidaan u maamulno waxyaalaha ummadda ku saabsan, waxaad moodaa in aan ka fognahay diinta Islaamka. Ani nin culimo ah ma ihi, laakiin waxaan ku soo barbaaray family oo diinta haysata. Marka dareenkaygu wuxuu itusaa mar kasta wixii khalad ah iyo wixii sax ah. Sidaasaan u malaynayaa muslimiinta badanaa inay yihiin. Marka dhibka ugu weyn hadda North Eastern haysto waa musuq maasuq. Haddaad fiirisid nidaamka county government-ka ay u maamulaan xoolaha dadweynaha, waad la yaabaysaa. Mathalan, haddaan ka soo qaadno county-ga Wajeer, sanadkan budget-ka lacagtii loo soo daayay oo development-ka ku saabsan, lacag loogu talagalay horumar, in county-ga Wajeer lagu horumariyo. County-ga Wajeer dowladdaas waxay heshay 1 bilyan. Halkaa bilyan markaad fiirisid nidaamka loo isticmaale, waxaan soo saari doonaa warbixin oo detailed ah oo research lagu sameeyey. 1 bilyan Kenya money dowladda county-ga waxay u bibixise 3 milyan ibar, 2 milyan ibar, 3 milyan, midda ugu badanaa 3 milyan ibar ah. Waana development loogu talagalay. Development marka la dhaho in waddanka lagu horumariyo, marka waxaad u malaysaa in maaragtay iska qaybsada la yiri. Xisaab maba jirtee in nilama waxa xisaabaye, laakiin iska qaybsada in loogu sheekeeyey aad u malaysaa in lacagta guri mugdi ah intii loogu dhiibay la yiri meeshaan iskaga qaybsada. War ma hayaan in report uu jiro, in layska daba imaanayo, in dadweynaha ay ogaanayaan? Warba uma hayaan. Marka dadka muslimiinta ah maanta oo mas-uuliyiinta ah benchmarking waxay u tegaysaa meel oo maaragtay countyyaashan kale, Makueni oo kale. Professor Kibwana ima soo gaarin inuu nin muslim uu yahay, haddii kadib inuu muslimi doono ma ogi. Laakiin meeshaasaa loo aadaa in la arko, in lasoo barto sidii wax loo maamulo. Bal meeshaan gaarna fiiriya, meesha aan gaarnay fiiriya dhanka educationka. Sanad kasta way soo noqnoqone, waxaa la leeyahay hadda waxaa soo baxday advertisement oo la leeyahay macalimiin cusub aa la qoraya. Macalimiinta cusub waxay ka imaanaysaa countyyaashan kale. 2 bilood mase 3 bilood kadib haddana transfer baa la siinaya, way noqonayaan. Iskuulladii dhibkii weli waa haystaa. Isbitaaladii haddaad fiirisid qalab ma leh. Marka waxaan u soo jeedinayaa culummada diinta oo waxaan rabaa in oo ay ka bartaan dadkan kale. Waxaad arkaysaa isbitaalo oo St. Mary's lagu leeyahay, waxaad arkaysaa iskuullo St. Patrick la leeyahay. Iskuulladaas waxaa maamula hay-adaha diinta. Marka anaga sidaan howlaha u wadna waxaa waaye masaajidyada khudbada jumcaha markaad tagtid ilin baa kaa imaan, laakiin markaad banaanka u soo baxdid xafiisyadii aad tagtidna waad la yaabaysaa meesha wax ka socda. Waxaad leedahay dadkan dadkii masaajidka tega soo ma ah, khudbada soo dhegaysta soo ma ah,
haddana waxay ku dhaqanayaan balfeer. Waxaan weydiisanaynaa, waxaan baraarujinaynaa culimada diinta in iskuulo ay sameeyaan integrated ah, isbitaalo oo maaragtay hay-adaha muslimiinta ay gacanta ku hayaan, dowladahan countiga ilaa ay ka hagaagayaan oo maamul wanaagsan loo helayo. Waa in annaga aan isu istaajinaa, aan u istaagnaa howlaha maamulka ummadda. Weli ma arkin iskuul la magacbaxay Sheikh Umul Integrated High School, mase isbitaal oo maaragtay la baxay Sheikh Shibli Hospital. Markii oo maaragtay ummadda waxa wanaagsan la farayo, waxaa la rabaa in lagu daro practical oo dadkan wax farayaan oo wadaadada oo culimada ah inay hormuud u noqdaan oo horseed ay noo noqdaan oo howlahan ay gacanta si fiican ugu qabtaan iskuulo oo integrated ah oo caruurta magaalo kasta, tuulo kasta ka dhisan. Waa inaan horta la imaanaa number one. Number two, isbitaaladan oo magaca kale ah oo shaqaale aan joogin, qalab aan lahayn, oo lacagna on lagu qaato, kuwaasna waa in nidaam oo isbitaala oo faith based la sameeyo. Wadooyinka soo haray, wadooyinka way imaanayaan. Markii horta taas aan la imaano, dad oo maaragtay is abaabulo, is hagaajiyo, is toosiyo, maaragtay isku fikradda noqono, way imaanaysaa arrimahan oo wadooyinka, arrimaha oo wax soo saarkana way imaanayaan. But first aan ka bilaawno iskuulada iyo isbitaalada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yiri, ummad ma hagaagto ilaa ayaga nafsadoodi ay hagaagaan. Indeed, Allah will not change the condition of people until they change what is in themselves. Annaga ilaa aan isbedelno, aan dad ku soo baxno toosan oo maaragtay diinta siday farayso ku dhaqanayo, ummadda sidan bay un maaragtay u dhibaatoonaysaayo. Hooyooyinka aabayaasha xoolahooda intay gadaan iskuulaha ilmaha u diraan, jaamacadaha soo dhameeyaan, haddana markay soo noqdaan guryihii bay joogaan. Xaafad kasta, guri kasta waad ka helaysaa mid jaamici ah mase gabar jaamici ah oo iska fadhida shaqo la-aan ah. Shaqo la-aan meesha kama jirto, lacag la-aan kama jirto. Waddankan North Eastern saddexda county markii la isku daro lacagta soo gasho iyo waddanka Soomaaliya lacagta soo gasho, waddankan oo maaragtay Rwanda lacagta soo gasho, Djibouti lacagta soo gasho, isku mid waay. Saddexda county waxay helaan qiyaas 30 billion oo lacag Kenya. Budgetka Soomaaliya haddaad fiirisid 2018 waxa ay budget ku sameysteen lacagta, lacag qiimaheedu ay tahay 340 million oo dollar. Waa isla meeshi. Somaliland ayadana waa the same, 340 million oo dollar budgetkoodu ahaa. Annaga North Eastern the same. Laakiin wax muuqdo, wax la taaban karo, wax horumar ah ma leh. Soo meesha lacag la-aan aan haysaa ma lihin, waxaana haysaa maamul darro. Market oo suuq alaabaha laga soo saaro North Eastern waan haysanaa ilaa 50 million oo dad ah ku nool waddankan Kenya, suuq la-aanna ma hayso. Laakiin waxaad moodaa dhanka leadershipka inaan aad ugu liidano. Taasna nidaamkii aan ku bedeli lahayn waa inaan la imaanaa. Cid naga hortaagan ma leh, cidna leh waxbaha isbedelina, sidaan ahaada, sidaan maaragtay u dhibaataysnaada, cidna leh ma leh. Annaga unbaa un isa soo xirnay, iskoobnay dad oo maaragtay oo wax aan taraynin soo dooranay. Bal fiiri countiyaashan saddexdaba maamulada ka jira, bal fiiri, waad ogaanaysaa
إن ماشي إزبدل حقلة أي أباها انتح تدك واحد بدلي كرانا وعلان يرادة لان يرادة وحان لين هاي باقا ندرينا أنيسو درينا وأي تهي إن عاد إس أبابوشين إزبدل آد كينتين أنقنا وحي كالما عاد نقوب بهاتين أو ما عرقتي استراتيجياشا وانيهينا مركا كوران سوقادنا أو أمد أو هرمريسو أنسكي يالنا.